taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Gedo, gaashaan la dhexay Cabduqaadir Cumar Biixi, ayaa maanta xilalka u kala wareejiyay taliyaha ciidamada booliska ee degmada Luuq ee dhawaan loo magacaabay iyo taliyihii hore ee xilka laga qaaday. Cabduqaadir Cumar Biixi, taliyaha ciidanka qaybta booliska gobolka Gedo, ayaa sheegay in isbeddelka taliyayaasha uu yahay dhismaha dowladnimo, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in lala shaqeeyo taliyaha cusub ee loo magacaabay degmadaasi Luuq. Waxa weeye isbeddelka waxa waaye waa wanaagsan yahay. Intaan hadda meesha fadhida ciidanka waxay u badan tahay in la bedelo sali kale loo bedelo meelo kale loo bedelo. Aniga la bedelaya, nin kasta la bedelaya, waa shaqo ciidan, waa macnaha sharciga ciidanka asaasa. Waxaa la rabaa inaad la shaqaysaan taliyaha cusub, in macnaha mataqaanaa shaqadiinna hore laba jeertibaartaan. Taliye cusub weeye, safety saa baxsan, waxaa la rabaa inaysa idinla tegin. Waxaa la rabaa nin kasta inuu qabto shaqadii booliiska loo idmaday oo macnaha mataqaanaa la yaqaan inuu qabtaa la rabaa. Cusmaan Nuur Xaaji, gudoomiyaha gobolka Gedo, ayaa sheegay in taliyaha loo magacaabay degmada looga baahan yahay inuu ka fogaado waxyaabaha keeni kara musuqmaasuqa, isla markaana uu isku dayo inuu badbaadiyo hantida shacabka Soomaaliyeed. Waad maqlayseen taliyihii booliiska waajibaad ku idin siinayay. Waxaa la idin soo bedelay tali saldhig cusub. Waxaan rabnaa marka si dowladnimo oo nidaam ay ku jirto tali saldhigyaalka loo magacaabay degmooyinka inay dadka naftooda badbaadiyaan, inay hantidooda badbaadiyaan, inay maxaan ku irahdaa shacabka kale badbaadiyaan loogu talagalay. Waa qodobka koowaad oo kale, waa inay ka fogaadaan wax la yirahdo musuq maasuq. Kolay musuq maasuq haddii qofka lagu helana asaan baa joogeyna maxaan ku irahdaa degmooyinka. Waxaan ka rabnaa marka tali saldhigyaalka rasmiga hadda la magacaabay oo sharciyada ku dhisan oo tababarada soo galay dadka shacabkan naftooda iyo maalkooda iyo noloshooda inay badbaadiyaan haddii la raali ka noqdo. Waxaan rabnaa marka shacabka si wanaagsan oo xornimo leh oo nolol leh in loola dhaqma oo naftooda iyo maalkoodaba loo badbaadiyo haddii la raali ka noqdo. Insha allahu tacaala waana isla xisaabtamaynaa saldhig kastaba toddobaad markii la joogo waa kormeeri doonaa. Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa taliye saldhigga hore booliiska oo shaqaynayay oo sidii deerin saaxiibkii ugu soo dhaweeyey uguna wareejiyay xilkii. Dhowaan ayay ahayd kadib markii taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya jeneraal Xijaar uu taliyaha cusub u magacaabay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Cumar Yuusuf Maxamed, Raadiyo iyo Telefishinka City, Muqdisho.